شركه ايزي ترافل لوجيستيك اند توريزم كارغو او سوين قدح موقتي عروضها كفرنتي مغالده هرغيسا يا waxay soo kordhisay adeegyo casri ah iyo qiimo dhimis balaaran ay sameysay mas'uuliyiinta shirkadaasi ayaa waxay bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iideystaan adeegyadaasi ay soo kordhiyeen iyo qiimo dhimis balaaran ay sameeyeen ahmed mawlid oo ah gudoomiyaha shirkadaasi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay adeegyada cusub iyo qiimo dhimis ay sameeyeen waxaana uu jiray isagoo warbaahinta la hadlay waxa maanta aan ku soo qayb galnay arwada ka dhacaysa mansoor 2023 waxaanu soo qayb galnay Easy Travel qaybteeda car rental ka iyo qaybteeda tigidada jarta waxa kaloo soo kordhinay adeega doorkan adeegyo cusub oo ka mid yihiin xajka iyo umrada insha Allah waxaan macaamiisha ugu bishaareynayna Ramadaanta soo socota in umrada aanu sameeyno qiimo dhimis wanaagsan ay ka soo qayb galaan insha Allah soo gudbiyaan macluumaadkooga si ay u helaan qiimo dhimis wanaagsan qofba qof ka soo horay runtii ayuu ka helayaa qiimo dhimis wanaagsan sidoo kale waxaan soo kordhinay qayb rental carisa oo gawaarida maxay heeday sida boardkan ka muuqata marka qaybtaasina waa service cusub oo shirkadu soo kordhisay marka tigidada local ka iyo tigidada international ka shirkada waad ka helaysaan waxaan leenahay soo dhawaada macaamiisha sharafta leh aan sameeynay maanta qiimo dhimista ugu wanaagsan waxaan leenahay macaamiisha qiimaha waxa seenina boqolkiiba 70 qiimihii suuqan kaga yimid jirnay oo qiimo dhimis ayaan maanta bixinaynaa tigidada diyaaradda iyo haday noqoto qaybta gawaaridaba waxaan sameynay qiimo dhimis ta 70% waxaan leenahay dhalinyarta baabuurta kireysata halkay ka bixin jireen bishii lacag 70% lacag aad u jaban bay ku helayaan wixii maanta maxay heeday gawaarida naga kireysta sidoo kale tigidadana waxaan sameynay qiimo dhimistii ugu wanaagsanayd ayaan maanta siinay oo commission-kii xafiiska maanta uu ka dhaafay waxay kaliya bixinayaan dadku lacagta diyaaradda qaadanaysa oo kaliya marka taas waxa noqonaysa runtii bishaare aad u wanaagsan iyo jaanis aad u fiican waxaan rajaynayaa inay dadku ka faa'iideystaan macaamiisha sharafta leh qadar macalin deequlsha TV halkaysa